xeerka marka kuma cadda cidda soo saaraysa waxaan qabaa marka meeshaas in lagu siyaadiyo golaha shacabka inuu yahay cidda xeerka soo saaraysa si hadhowdii aan meel kale noololo aadin. Qodobka 16-aad ee ka hadlaya xilwaayadda guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen faqradiisa 3-aad dabcan waxaa soo qaadateen erayga mooshin. Mooshinka marka ma ahan luuqad Soomaaliya, markaanu waxaan dhihi lahaa soo jeedin ha la yidhaahdo. Soo jeedin kadib markaas baraakadka ha la furo, ha la geliyo kelmadda mooshin. Dabcan isla farqada 5-aad ee qodobkaas sida uu qoran yahay ayaa saxa, marka waxaan qabaa in saas loo waafajiyo. Faqrada 5-aad isla qodobkaas markii laga hadlayay guddoomiyaha, markii mooshin laga keenay shir guddoominta, wuxuu leeyahay wuxuusan guddoominaynin guddoomiyaha maalinka codaynta, laakiin inta doodu socoto guddoomiyaha isaga shir guddoominaya. Meeshaas marka waxaa ka imaan karta conflict of interest, marka waxaan qabaa bal dib in loogu laabto. Yacni guddoomiyihii tusaale ahaan sharciga horta waxa loo sameynaya qof ma ahane, waa sharci la rabo dadkan inuu kala hago. Marka guddoomiyuhu meeshaan fadhiya, haddii xildhibaankii ka doodayay meeshaan inta makarafoonka soo istaaga eediisa u qaato, waxaa dhici karta guddoomiyuhu inuu yidhaahdo waraa fariis codku waa kaa xiran yahay. Marka meeshaas waxaan qabaa in siday u qoran tahay, waxaan u malaynaa sidii xeerosaadkii hore u qorneyd, xoogaa waxbaa ka bedelana bal hal iswaa fajiyaan dhihi lahaa. Ayadoon lagu tarax tagaynin sidii ayaama dhowey dhacaydoo kale, oo ayada ruuxeeda guddoomiyihii awoodihii uu lalahaa aan la laalin. Guddoomiyaha waxaa looga hadlayo shaqadiisii sidii caadiga ahayd ayuu u gudanayaa, laakiin dooda marka arrinta mooshinka laga hadlayo keliya weeye waxa arrintu ay qusaydo. Marka waxaan qabaa meeshaas in dib loogu laabto ayada ruuxeedoo la fiiriyo oo la waafajiyo xeerosaadka sidii hore u ah. Waxaan kaloo qabaa isla qodobkan in lagu siyaadiyo faqra ka hadlaysa xilliga mooshinka la qabanayo. Mooshinka goormaa la qabanaa? Ma habeenkii la qabanaa mase shaqada? Qofku maasa waxa xafiiskiisii jooga ayaa mooshinka la qabanaa mase sariirta isagoo jooga lagu geynaa? Meeshaas aniga waxaan u arkaa annagoo ka cibro qaadanayna wixii aan soo marnaa muddadii lasoo dhaaf inay aad muhiim u tahay in lagu siyaadiyo faqra cusub oo ka hadlaysa mudana guddoomiye xilliyada la qabanayo mooshinka. Qodobka 12-aad isla xeerosaadka ka hadlaya xadidaadda fadhiyada golaha shacabka, faqradiisa 2-aad waxay ka hadlayaan xilliyo waqtiyeysan. Marka waxaan la qabaa saaxiibadii soo jeediyey xilliyada salaada iyo qadada inay meeshaas ku caddahay oo xildhibaanku uusan iska bixin iyadoo xilligii la gaarin ama waqtigu intuu ku dheeraada, dadka qaarkood ayagoo khudbadihii muhiim u arkay inay dhegaystaan, in hadhowdii ay dhacdo inay inta iska baxaan wax muhiim ay dhaafaan amaba salaadii ay dhaafto qofka uu ku nagaado kursigiisa. Isla qodobkan 12-aad faqradiisa 13-aad iyo 17-aad waxay ka hadlayaan qaraamaad ku waajibaya xildhibaanka. Qaraamaadkaas ama lacagahaas qofka koraya laga qaadaya iyada ruuxeeda in la qeexo aaday ii sheeg munaasib u ahaaleen. Waxaan kaloo qabaa faqra cusub ayadan in lagu siyaadiyo oo qusaysa. Dabcan waa laga hadlay kooramka iyo sida uu ku buuxsamayo iyo xilliyada iyo waxaasoo dhan waa la soo sheegay. In lagu daro faqra ka hadlaysa mudana guddoomiye xildhibaankii waa yimid, gurigiisii uu ka yimid, hoolkii shirarka uu soo galay, wuxuu diiday inuu saxiixo maxdarkii si kooramkii uusan u buuxsamin. Yacni dhowr jeer inagu dhaca, yacni 200 oo xildhibaana meeshaan joogta, 110 keliyahana aasixe, intii kale waa diide oo waxayba diidan yihiin bashirki inuu furo. Xildhibaanka markay yimaada maalin dhaweed saasoo kale la sameeyey banaanka, markii laga soo hubiyey liiskii 200 oo xildhibaana joogta gudihiina, markii la yimaada 110 aasixeedaa la leeyay. Mararka qaarkood waxaa dhacayda banaanka inta loo istaagay xildhibaanada laga loobin garaynayo oo la leeyahay ha saxiixnayn ama laabta la leeyay. Faqrad ka hadlayda marka xildhibaanka inta yimaada diida inuu saxiixo kooramkii u buuxiyo, faqrad ka hadlayda ani waxaan qabaa in qodobkaas lagu soo daro asagan. Qodobka 18-aad ee ka hadlaya daahfurnaanta fadhiyada golaha shacabka, dabcan miidiyaha marka laga hadlayo ama warbaahinta waxaa la yiri go'aanka guddiga, yacni guddigu hadduu go'aan ku gaaro oo yiraahdo ha la saaro warbaahinta, go'aankaasaa la qaadanaa. Meesha waxaan qabaa mudana guddoomiye, annaga dad shacabaan matalnaa, baarlamaankan waa golihii shacabka shacabka matalayay, in la dhegaysto muhiim waa. Waxaan qabaa marka go'aan guddi keliya inaan la dhihin ee go'aanka golaha la yiraahdo la cusleeyay meeshaas, sababtoo ah waxyaaba dadku arkayaan muhiim inay u tahay
ayaa dhici karta in la yiraahdo go'aan gudiya lagu soo gaaray warbaahintana waa la saaraa xildhibaanaduna ay u arki karaan inay muhiim u tahay shacabku inay dhageystaan meesha marka waxaan qabaa gudiga ay ku qoran tahay go'aanka golaha in la yiraahdo waxoogaa la yara cusleyn isla qodobkaas faqradiisa labaad waxaa ku qoran qaybaha loo ogol yahay inay ka soo qayb galaan fadhiyada baarlamaanka qaybaha bulshada marka laga hadlayo waa la qeexay culimauddiin iyo aqoonyahano dhallinyaro haweenka dhammaan kooxahaasoo dhan waa la sheegay marka waxaan qabaa meeshan maadaama dalku xisbiya aadayo waxaan qabaa xisbiyaduna qayb inay ka noqdaan oo iyada ruuxeeda lagu daro oo qaybahaas laga hadlayo ay noqdaan oo intiti siyaasadeed oo jira weeye loo ogolaado iyaga ruuxooda inay fadhiyada baarlamaanka imaan karaan qodobka 34aad ee ka hadlaya waajibaadka shaqo ee gudiyada golaha shacabka waxaa la yidhi markii laga hadlayo go'aan qaadashada iyo soo gudbinta hindise sharciyeedyada waxaa la yidhi saddex meelood oo laba inay joogaan waa mudana guddoomiye gudiyada shaqeeya aaday uga warqabaan marka uu furmayo fadhiyada gudiyada ayaa waxaaba dhici kartaba 50+1 in la waayo boqolkiiba konton lagu daray hal in la waayo ayaa dhici karta taas marka micnaheedu wuxuu yahay baarlamaanka hadeertan ka koobnaa 275 ayaaba 50+1 mararka qaar loo weynayaa inuu furmo haddii la yiraahdo go'aan qaadashada sharciyada marka lasoo gudbinayo waxay noqonaysaa 2-3 ama 3 meelood oo labo micnaheedu waxay tahay hal gudiyo shaqaynaya lama arko meeshaas marka waxaan qabaa waa la cusleeyay in la khafiifiyo oo laga dhigo boqolkiiba konton lagu daray hal oo 50+1 lagu soo celiyo aad iyo aad amaasantiin.